sharafweyna ii ah dhammaanteena noo wada ah maanta inaanu soo aragno soo dahfurro mashaariic runtii xoog leh, baaxad leh, qiimo leh ee laga fuliyay magaalada Gaalkacyo. Qayb ka mid oo ahayd dhowr meelooda maantaan soo aragnay suuqii Dayax oo howlaha aada maqlayseen uu idiin sharxay guddoomiyaha degmada meyrku aada dhegaysanayseen indhihiina hadii aad ku arki doontaano runtii wax weyn runtii ah ka muuqato isbeddel dhaba lagu sameeyey suuqa. Maantana Gaalkacyo ay leedahay suuq weyn. Wax aad doonto ama wax aad rabto dad qofka raba inuu ka adeegtahay meel uu ka tago hal mar wuxuu rabo ka adeegan karo. Waxa adduunka loo yaqaan one time shop oo ah hal meel inaad tagto, haddaad dahab u baahan tahay, haddaad baradho u baahan tahay, haddii aad bagaash u baahan tahay, inaad hal meel ka wada heli karto. Sida naamku yahay caalamiga ah weeye ee gabaanta Gaalkacyo yaala, waa wax weyn. Waa qayb ka mid ah horumarkii laga sameeyey Gaalkacyo. Waxaan kaloo soo aragnay madaxtooyada oo meel fiican maraysa, dabeeliyadii, wasaaradihii, xarumaha ay dhisanayeen iyo qaarkoodna ay dhisteen hawlaha guud iyo kulumaysiga iyo hay-addii waddooyinka kulli waa taba soo aray. Runtii isbeddel xoog leh oo xawli ku socda ayaa wax ka socda magaalada. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa oo sinaba aan yacni hawshaas aysan fusheen la-aantood guddigii hawsha qabtay oo uu madaxda ka ahaa Cabdirashiid iyo raggii la shaqeeyey runtii oo hawl adag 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 oo dhib badan oo xasarad badan oo shiddo badan soo qabtay ee u dhabar adaygay ee u dulqaatay wax badan oo dhibina kasoo gaartay dadku. Horumarka marka dambe waa ay jeclaadaan weyn abrishiyad garaya dadkii shalay ee habaarayay oo la dagaalamayay wey kuwa maanta ducaynaya markay arkeen isbeddelka muuqa. Marka dadku in wax wanaagsan la tuso, cadaalad la tuso, wanaagga iyo horumarka lagu jiheeyo oo waxa loo baahan yahay wey. Kabacdina dadku way la qabsanayaan wayna arkayaan. Runtiina dadka Gaalkacyo iyo gaar ahaan mudug barnaamijka aada bay usoo dhaweeyeen. Dhib badan lagalama kulmin, dadku diyaar bay ahaayeen in dowladnimadu soo gaarto Gaalkacyo. Gaalkacyo waxay ahayd meel iska furin ah, haddaad aragteena dagaal u dambeeyay oo ka dhacay, ismagaal iska shidaysan, ilaa kuwa la dhowr tagsan u dambeysan shidada isaga jirta shaqada ayay ahayd. Marka waxaad moodaa inaan si fiican loo soo gaarin, xukuumadihii kala dambeeyeena aysan soo gaarin oo wax badan laga qaban. Marka dadku markay aanu nimid oo hawsha bilownay, waana soo dhoweeyeen, waa nala shaqeeyeen, aada iyo aad bayna u mahadsan yihiin. Maamulka degmada iyo gobolka iyana aada bay u mahadsan yihiin shaqada ay qabteen iyo sida ay ula shaqeeyeen guddiga. Guddiyo kale jira iyana oo meesha shaqo ka qabtay guddiga dhaqaalaha iyo guddigii kale ee arrimaha amniga. Runtii iyana waa shaqeeyeen, aada bay u mahadsan yihiin. Laakiin guddiga wuxuu kaga duwanaa hawsha loo dira, waxay hawl ka dhib badan guddiyada kale, kana baaxad weyn. In magaalo qurux bilicda dib loo soo celiyo jidadkii iyo blank magaalo ay noqoto magaalo plan leh oo town plan leh oo sida hadda loo degay oo saxiix ahayd in laga ilaaliyo wixii ka dambeeyay. Shaqada fiican baa la qabtay sida muuqata. Waxaan rajeynayaa marka in shaqada in hore loo sii wado, loo sii ambaqaado. Anagu waxaan idin bilownay, waxbaan idinla hagaajinay. Inta dambe idinka ayaa iskale, Gaalkacyo baa iskale iyo reer mudug inay hawsha qabsadaan, meesha ka sii ambaqaadaan. Waxay kaloo marka dowladda ku baritaan kartaa ku baritaarto insha allah haddii ilaahay ilaahdo. Hawshan marka Gaalkacyo ka bilaabato, Gaalkacyo ku dhammaan mayso kula joogsanayso, way soconaysa. Waxaan u gudbi doonaa magaalooyinkii kale, hadda la socotaan oo burtin leh, laftigeeda hawl fiican, aada wax baaxad leh ayaa laga qabtay, oo jidad bixin leh, oo xirmooyinkii oo dadkii ay iska oobaysteen, shaqo fiican laga qabtay oo xirmooyinkii la baneeyey, oo dadkii xoolo dhaqatada ah runta dhib weyn qabay. Oo hawl hadda bilaaban doonta ah oo murtina kaliya meel dhulkana ka bilaaban doonta sida waxa weeye dhulkii daaqsinka ah oo dadka xoolo dhaqatada ah oo lafdhabartii dhaqaalaheena dalka ah dad ayaa iska xanaystay. Marka hawshaas waxaad aragtay waxa caratuur taagan inta u dhexaysa Gaalkacyo garoow lama aqbali karo. Waan usoo soconaa, waan imaan doonaa runtii, waan usii degaynaa inay ka waantoobaan dadka dhaqanka noocaasi wanaag ka hidamayaan adduun iyo aakhirana. Waxa weeye waxaan dhib ahayn kala kulmayaan ma ay jirto. Waxaan rabnaa marka in talaabada xigta ay noqoto in magaalooyinka
sida kala u baahan isbeddelka sida boosa soo kala u baahan magaalo weyn oo caasimadda ganacsiga Puntland ah oo hadana runahay sida ay u taalo iyo sidayac badan ku dhex jiro ee rayadan ku xijin doona ama meesha qaba asnaado ee way ka dhiban tahay oo u baahan tahay xijin doona hawsha socon doonta inta maamul ku jiraan hawshaasi ah magaalooyinka laga shaqeynaya dhulka oo dhan in la tago magaalo walbaaba yani isbeddel laga soo biyo maamul loo sameeyo ee bilicda la soo hagaajiyo wixii dawladdu marka ah oo taageeraha oo dhismayaal ay ku taageerto dadkuna ay isku tashadaan oo ay wax qabsadaan ee Puntland ay noqoto meel wanaagsan oo loo dalxiisto oo loo yimaado nabad ah qurux badan ayay waxaan rabnaynaa raadinaynaa ee taa iyo markii kaabayaashana dhaqaalada noo dhismayay oo dekedaha airportooyinka isu kaya raacaan waxaan rajaynayaa iyo jidadku inay noqoto Puntland meel Soomaaliya ka tilmaamo inay noqoto ayaan rajaynaya insha allah dilay raadin marka guuleed farxad bay noo tahay waxaan leenahay galkacyo facebook koowaad ee barnaamijka aan wadnay waa gabagabo qeyb baan idin rajaynayaa iyo hawsha oo aad meesha ka sii anbaqaadaan